madinaha shakaalaha dabada joogsa hadan dunyo ka wada dooda ilaa hanba raga soo dabuurba jeelkun ku duuba cad muuse bihi abdow mar labaad madaxweyne waxaad ka sheegtaa dalku inuu somaliland dad islaamatay iyo inay gaalatay oo naagta taa madow iyo ninkaagayigii ay u taliyaan labadaa muuse bihi ku soo hadal burcaggi oo siyaaliyo halyeeyo iyo naaga raga u dhigmaa jooga burca warkeeda dhiga baan leeyahay haddii aanu nahay ehelka mafaamiga cabdimaalig muuse coldoon aniga oo ku naaloonaya haddaan toddoba xabsiyo ka midiba xataa gelin waayo xorriyad sulqaal baan leeyahay hooyaan somalilan baan dhashay makaasaan ku ciishoodaa haddaan mid wala kasta ku ciishoonayo kuma ciishoonaya ka madaxweyne adigaan haysta codsiga iyaga tixgeli waan kula hadlaynaa hadlaynaa dee madaxweyne dunuubaha haynagu dilinay oo ummadda ilaahay ee rogmane dadka cabdimaalig xorriyadiisa dib ugu celi mudaharaad salmiyo oo maanta ka dhacay magaalada hargeysa caasimadda somaliland ayaa ujeedadiisu daarhaneed islamarkaana lagu dalbanayay in wariye samafale cabdimaalig sheekh muuse coldoon uu xorriyadiisa dib u helo kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ku xidhnaa jeelasha magaalada hargeysa islamarkaana maxkamadda gobolka marwada jeex ay wax dambiye ku weyday qaar ka mid a shacbigii dhigaayay mudaharaadka salmiga ee dalbanayay in wariye samafale cabdimaalig sheekh muuse coldoon xorriyadiisa uu dib u helo halkaasi ka hadlay waxa ay farin u direen madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan ka hadlayaa cabdimaalig muuse coldoon iyo xadhigiisa waxaan la hadlayaa madaxweynaha somaliland mudane madaxweyne ma waxay lafahaagii kuu qurxiyeen annaga oo harka iyo habeenkaba baraha bulshada taagan inaad dhegaha naga gufaysato maanaan mutaysan tahay annagu haddii aanu nahay ehelka ama faamiga cabdimaalig muuse coldoon aniga oo ku naaloonaya haddaan toddoba xabsiyo kala duwan xataa gelayo waayo xorriyad sulqaal baan leeyahay hooyaana somalilan baanu dhashay makaasaan ku ciishoodaa haddaan mid wala kasta ku ciishoonayo kuma ciishoonaya kaa cabdimaalig xaqdarha lagu haystaa cabdimaalig xadhigiisu waa dulmi ilaahay hortiisaanu kalena waa dulmi dulmi baa cabdimaalig lagu haystaa dulmi baa cabdimaalig loo xagxagaynaya dulmi baa cabdimaalig loo ciilaya madaxweynaha soomaalilan waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne dalka iyo diinta inta ilaahay ka sokaysa adiga inta maanta ku xukumo oo sheega ku naaloonayo shaarkeedi xidhane waa lagu weydiin doonaa maanta yowmalqiyaama yowmulahada maalinaan maanta ahayn qof walbana sakaraad iyo su-aal baa sugaysa qalinku yuu kaa baydhin madaxweyne waxaa tahay nin annagu saan aaminsannahay wax qaban kara wax gawrici kara wax tiri kara si walbo go-aan qaadan kara markaa mudane madaxweyne in cabdimaalig muuse coldoon juhdi la geliyo oo kolba naagaan cirdigiisa aan u dhoweyn amaba si aan waxba yeeli karine ay miidhiya ka hadasho way bay u leedahay cabdimaalig muuse coldoon waa kristan waxaan ka codsannay haddii cadaalad jirto oo cadaalad dhabi jirto gabadha tiri cabdimaalig muuse coldoon waa kristan in kitaabka jaamici maxamediya lagu dhaariyo oo la soo joojiyo waayo qodobada isaga lagu haystaa ma faalta ma hala dulmo aan ku heeri hayadhaba way baa baraa bulshada dumarka usoo fadhsanayaan maxay ku haystaan cabdimaalig muuse coldoon mudane madaxweyne cabdimaalig muuse coldoon aduu kula hadlay waxaa keliya ku yidhi inaga hubi aflagaado kale iyo caar iyo dabdarro kale iyo midna muu geysan gumaysi ma geysan qof muu dirin xagtin muu geysan gacan ku dhiigla maha cabdimaalig cabdimaalig waa samafale somaalilan u dhashay khaasiyatan maatida somaalilan ku gadaaman inta ay ummaddu wax kale juhdi gelinayaan cabdimaalig xataa ma aha nin qabiil ku suntan waa nin qaranka somaalilan u suntan waa nin qaranka u shaqeeya waa nin hooyadii la tuuray ayaa iyadoo bugta laga saaray guryaha meel fadhiisiyey waa ninkii curyaanka wax u qabtay waa ninkii kawaalle geedka ku xidhan wax u qabtay cabdimaalig hawshiisa way kuu bannaantay waanay kuu muuqataa mudane madaxweyne ma ogolin naag shaashada usoo fadhiisata cabdimaalig muuse coldoon islaamka horta diinta islaamkaynu haysana diintana in la xoojiyo waa muhiim allaahu akbar allaahu akbar waxaan ka hadlayaa xaqdaradu ku xidhan coldoon ee ay isagoo xaqdarro ku xidhan habeen iyo maalin naagi usoo istaagayso ay leedahay waa gaal ninkaa xaqdarada ku xidhan waxaanu leenahay hala soo daayo hala soo daayo hala soo daayo oo ha loo soo celiyo xorriyadiisii marka waxaanu leenahay diinta islaamka ha loo soo noqdo xaqdaradana ha layska daayo xaqana ha lagu soo noqdo naagina ma mateli karto ma mateli karto mana mateli karto annaga labaatan nin buu noogu dhigmaa coldoon kelmadda naagto ay tirina hadday burca ka tidhi da waa waxaan dhacaynba maba dhici kartaba hargeysay ka tidhi waxba burcayaan la cambaaray burca geesiyaaliyo halyeeyo iyo naaga ragga u dhigmaa jooga burca warkeeda dhiga baan leeyahay ma xukumo qof bini aadana afkiisa cabdimaalig ma xukumo annay ma xukumo hadduu leeyay qof bini aadana afkiisaan xukumaya waa qalad muuse looma dooran inuu dadka afkiisa ilaaliyo xukumo dalka iyo dadka inuu xukumo ayaa loo doortay soo ma garanaysid wuxuu yihi ninkii jiray dheexaan samaanta lina yeelaysa siixi waaye siyaad iyo nin daaroodaga ima suldaaraynaysan qashadii cigaal iyo lawaa dollar ku siday wax weyaan muuse haddaad arrinkaa waxba ka bedeli mooda anagu waan isgaranaynaa waxaanu ku lenahay arrinkaa wax ka bedel wax ka bedel
dadnimadeeg islaamnimadeeg codkayaga maqal wax ka bedela arrinka maanta iyo berriba cabdimaalig inaan muwaaf lagaadayn inaan muwaaf lagaadayn waalidiin muwaaf lagaadayn kitaabka alla uu hadlay wuxuu yidhi madaxweyne xarunta dulmi baa ka jiro naa kristana iyo nin kristana ayaa jooga inaga qabo laa ilaha illa allah maxamed rasuulillah ummad leh baynu noo islaamo ashahaadataa waxba kamuu qaban oo dhaguhu ka furaystay dhagaha haddaad ka furaysatay muuse anagu madaxweynena nooma tidna mana xukuntida haddaadna xukunto cadaalad baad noo samayn lahaydee cadaalad darada madaxweyne la-aantaa noo keentoo nagu rideeye dadka aada xukuntida cadaalad darada habeen iyo maalin ku hadlaaya ka qaba dulmiga dulmiga mucaldoon lagu haystaa waa ka maanta abaarta iyo sixirbararka iyo soomalhaadka inagu riday muuse bixi waxaan ku codsanaynaa muuse coldoon in khalad lagu haysto ayaan u arkaynaa haddaan nahay muslimiinta soomaalilan taagan waxaanu se jecelay xorriyaddiisa in loo soo celiyo uu madaxweynuhu soo celiyo oo dumarkaa fiisyaha soo taagan uu ka qabto uu hadalkayga qiimeeyo hadduu soo celin waayana hadalkayga inuu qiimeeyo uu dadka bilaha bulshada taagan qiimeeyo hadalkooda abaaraha iyo dunuubaha iyo dembiyada dhacaya iyo maatada baktaysa muuse bixi indhahana uu ka qarsanaya dunuubaha muuse coldoon uu ka geysanayana ayay waxaas u dhacaya ilaahay ha ka baqdo ha eshaato ummadda islaamka hoosa u eego ha xishoodo muuse coldoon ha iska soo daayo haddaan nahay ehelkii cabdimaalig muuse coldoon waxaan ku xunnahay iyadoo maxkamaddu ay sii daysay oo wax dembiya lagu waayey muuse biixi in badan baanu kula hadalla oonu kula hadalla oonu ku ixtiraamnay oo aanu kugu ixtiraamnay madaxweynetinimada iyo teetalkaan anagu kursiga kugu saarnay aanu kugu ixtiraamnay haddaad qiimeyn weyday oo aad codkii aanu kursiga kugu gelnay aad ixtiraami weyday waanu kuu jawaabi doonaa waanu kuu jawaabi doonaa waxaanuna kugu jawaabi doonaa sidaad adigu u jawaabtay inuu cabdimaalig muuse coldoon dulmi ku xubnaado waxaanu ka xunnahay in maanta cabdimaalig lagu eedeeyo gacan shishaa ku jirta gacan muqdisho ka timi baa ku jirta kaas waxaan u sheegayaa inuu cabdimaalig uu helo xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo maanta waxaan halkan uga soo jeedinayaa waxa jira arrinka xaariga coldoon madaxweyne madax meel laga sarreeyo oo dee la salaxaa ma jirto adigaa waddanka xukuma cabdimaalig muddi xaqdaruu ku xidhan yahay mudduu u xidhnaa maxkamaddii way sii daysay waxa kale meesha lagu sii hayaa dee waa cadaalad darradii oo lasii labanlaabay waxyaabaha roob la-aanta keenaya sixirbararka keenaya dadkii kuleerkaas ugu wacan waxa weeyaan waa dulmiga dulmigana in la galo maaha dad islaama baynu nahay in dulmiga layska ilaaliyaa fiican horta ninkaa isagaa hala sii daayo xorriyaddiisa xaq buu u leeyahay qofku waa qof muwaadina wuxuu ka hadlay waxa weeyaan hadal aad adigu aad tidhi ayuunbuu kaa daba hadlay dee haddaad leedahay cidigama daba hadli karayso adeer siyaad baraa laga yeeli lahaa waa waxaad bannaanka ugu baxday in jirtu kuu gashay shalay ayay ahayd marka dee imika waxaa lagu arkayaa shalay inaad been ku tagtay qaaxay eesanam oo aad doonaysa inaad dadka dulmido madaxweynuhuba way salaaman yihiin calankiiyo madaxweynuhuba ha noolaadaan calankiiyo madaxweynuhuba dalkooda iyo dadkooda raalli ha u noqdaan sidaa iyonama anaguna waxaan leenahay kii wax noo dhimaayow dhima oo ha noolaan ninka dhaqanka fuliyow dhergo kii wax noo dhimaayow dhima oo ha noolaan ninka dhaqanka fuliyow dhergo ha sarayso dowladdu ha sarayso calanku ha sarreeyo soomaalinimadu ha sarayso soomaalilan waxaan la hadlayaa maanta waxaan ka hadlaynaa oo shacabkayga badan isuka iyo keenay qadiyadda cabdimaalig muuse coldoon samafale waxaan la hadlaynaa madaxweynaha dalka maanta madaxweynaha u ah ee madaxweynaha iyagiiya muuse biixi cabdi madaxweyne waxaanu kuleenay oo lagu yidhi oo wax aqoonti ku tidhi oo wadaaddadii ku yidhaaheen oo cuqaashi ku tidhi cabdimaalig iska sii daa cabdimaalig kitaabkii ilaahay ayuu cuskaday kitaabkii ilaahay ayuu ku hadlay horta madaxweyne waagu ha kuu kala beryo inaynu muslinay iyo inaynu gaalo nahay bal dib ha laysugu noqdo dumarkana waxaan leeyahay hablaha dhalay iyo ragga daba fadhiya hablaha aynaga ceebaynina cabdimaalig cid muu ceebayn kitaabkaynu ku dhalannay ee ka awow ilaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku dhalannuu ka hadlay xumaa waynu iska qaabanaynaa muuse biixi cabdow mar labaad madaxweyne waxaad ka sheegtaa dalku inuu soomaalilan dad islaama tahay iyo inay gaalo tahay oo naagtaa madow iyo ninkaa gayigii ay u taliyaan labadaa muuse biixi ka soo hadal waxaan ku leenahay muuse
كوكو معارضي يا كوكو وريدي يا كوكو جعل يا كوكو نعب مدول بعدهم مدحوينا موسو مدحوينا عبد الملك بتكايا جينا واتك كوكو هاد لي أنا مدحوينا أتو تهاي سكون مينا كعبد الله حارقة دول مين كوس رئيسان لوج يس عبد الملك موسو عضون عبد الملك واحد وكو حرين واحد قدره ده تنا مصاب بحنا واحد الله النهاي موسو واتد نكنس كسو دين ويدو عبد قايس تاوا دول مين ولا سكتة ما يندهنا ده واحد قالوا تشيدي تمرك عبد الملك مين يا وصوت هاجني عبد المالك عبد المالك مش عرور مش شاقي عبد المالك مش شاقي نهب له مش شاقي إذا سلام عبد المالك مش شاقي وهم مش شاقي نك تبر يدري دايا نكاس دري وحي سماهنا يان عروره نهلو قادو تمر كان هيا عرور طال مريا بتاعه الدوين ها صدها يا وانت سافر استين وحي دانان سكاي راي مال غير خير عرور مش شاقي نهب له مش شاقي إنا مش شاقي ولا مش شاقي سكون كهلا يا بقوم بعبد المالك مدح وينها ما ينعد كل كيوش نما بشرتي مدح ويني أذان كل هذا يا مركو هري مدن مدح وينو حن كلها هاي عبد المالك حرق يسا واكو قد دلمي كسي دعرق عبد المالك حرق وعد قبل هاي حلا ذوق الله هاي أيو عبد المالك قبتها حلا ذوق إلى هاي كويدينا ما أنت يوم الحساب وما دباهن حن وصنسا إن علاش كده كحرسن بورش إلا ذا كتير وهذا إلى هاي كويدين لها وقبتها مدح وين الدكتاتور ما حن كدي نسيات بره هذا أنا ما أنت كاو قران ما ينو عبد المالك بانك عكش كينه عبد المالك كريستم ما لا إله إلا الله بقوله كريستم بانو كحلا يا وحده يا نواب كريستم مدح وينو هذا البنك هو علنا يا مرلبات حداد سيد وإذا عبد المالك يعني حرق يسوي فسيح ويدو وحد أرك دونتها وحد نقم مدن دونتها مين أنا فوقنا ما عندنا نحتوي هذا محلا يا مدح وينه مدمنها شكارة دبلي تشوكسا دن دنيا كا ولا ضاطها إلا هام با مدن رجع صوت دبور با تشيلكم كدوم با برنا وصحبال با مدن أما تدي يعرورتنا من وعه شغلية با ننتي كتما با شرقي دبال با وحنا لا نمود أنا مدح وينه تسيد أنا سمع هالقا عدالة الله سمي عدالة ده الله سمي الله أكبر الله أكبر أرتدي ما أنت هروان وحد الله أنت عبد المالك هرو هاي ستو بمان تنا هاي ستها كرصاري وفصحي وقت جاء الآن نعيد صوتي سميتشرتو أبارها هي السلعة يدر حمد وحين هذا بصعتها حرق عبد المالك ويا الدين يا حق بكو تاجي هاي حق وكو تاجنا أنا الآن عيدك هذا سميتشرتو ده وحن أران لها أنا وقت حاضر كان هران وانو هذا الله إن السيد أي أو حرية دي سلسيو وهذه ذنوبها لقى بقايا أو إله لقى بقايا ما دحوينا حولي بقايا الله حلنا ما دحوينا أذى عن هايستا عط سجيجة تحكي لي وأنا كل حلينا حلينا تم مدح ويني دنو بحها إنه قد ليني وأمد إلى هي الرقمانة تذكر عبد المالك حريدي سديب وعلي إبراهيم شكر سي بي تي في أرجيسا.